بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أو ناسن داود يشهد قيمة هي قاية بدن إلى الصعودة برنامج كذا نوجتي منه تلفيش كقرك سومالان ومتكلي برنامج كذا إني دنا وحبرش هذا ما قونتها برنامج حساب بدن وقت كانوا كلان كل متشني داود يشهد قيمة هي قاية بدن كحرن تلفيش كقرك سومالان وبرنامج قوانين كمان لك تي في أو صعدها نوكله أنه مركل كلنا هو ذا waxaan jeclaa daawad ilaahay kan caawa in mar kale barnaamijkeenan aan idinku soo gudbin doono culuun kale oo la xidhiidha halkii uu noogu maraysay ama halkii ay noo taagnaa casharkii ka horeeyay oo ah casharkii 24-aad oo la xidhiidha barnaamijka dhinaca horumarinta ganacsiga. Daawad, ma horumarin kartaa ganacsigaaga? Sideed uga shaqeynaysaa nidaamka horumarinta dhinaca ganacsiga? maxaa aqoonahayd ka haystaa horumarinta ama kobcinta dhinaca dhaqaalaha hadiiba ganacsigaagu yiriyahay ama ganacsi kooban yahay sideed kor ugu qaadi kartaa ama meesha u taagay meel ka sareysaad u gaarsiin kartaa? waxaan jeclaa culuntaasi iyo culun kale oo la xidhiidha inuu halkan hebe kan caawa idinka soo gudbiyo professor Mubaarak Ibrahim Mar oo ah macalinka barnaamijkeena macalinka TV ga telefishinka qaranka Soomaaliland iyo casharkiisii 24-aad ee daawasho wanaagsan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسود هذا برنامج كمعالي كتيفي كأود كذا وطن تلفش كقرن كجمهورية الصومالي لان وعنو كسود كذي كنا عشر دي معالي كتيفي كا عشر كينو قدم بيوحا عشر كي كوبي أفرتنات وإن كسو هل لنا جنع سجي وحلها بربورية طود عشر كي مانت قلنا وعشر كي لبي أفرتنات وحرمنا مانت سجارة إن نو كسو قادنا وحلقة جارة إن قطو كسابسا وح آخر سكية مهمة أولية dawadu wax akhriska waxa weeyaan waa waxyaalaha lagu garto ummada iyo horumarkeeda bal waxa la iraado waa aasaaska horumarka. si hadeeradeed dawada inaad runtii wax akhrido wax aanu akhrino ummadu wax akhrisato waa qodob aad u muhiim ah. qodobkoona koowaad dawada waxa uu yahay maxaa wax akhrisku muhiim u yahay, maxaa wax loo akhrisanaya? dawada wax akhrisku waa muhiim, wuxuu muhiim yahay oo kow ka noqonayaa waxa weeyaan isaga ayaad ku helaysaa macluumaad cusub, aqoon hore aanad ogeyn ayaa runtii ay ku baraysaa. markaad wax akhrido wax akhriska ayaad ka helaysaa, caalamka ayaad la soconaysaa. intaasoo kaliya daawada maaha, wax akhriska waxa laga faa'iidaa waxaad ku baranaysaa xirfado ku baraya wax akhrisku. skills hore aanad u lahayn ayaad ogaanaysaa markaad wax akhrido, bale markasta ood wax akhriska badiso waa markasta oo xirfadahaagu skillskaagu ay sii badanayaan. sida wax loo akhriyo, sida wax loo baaro, sida wax loo nidaamiyo, sida wax loo hagaajiyo, waxyaalahaas oran iyo xirfadahaas oran waxa ku baray waa wax akhris. marka wax akhris inaad samaysaa waa qodob aad u muhiim ah. dawada taa waxaa ku raacaya wax akhrisku wuxuu wax ka bedelaa qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa. garaadkaagu kor u qaadayaa, maskaxdaadu kor u qaadayaa, qaabkaad hadda u fikirayso qaab ka duwan baad u fikiraysaa markaad wax akhrido. sababtu maxay tahay? waxaad akhrinaysaa intaasoo buug oo kala duwan, intaasoo aara, intaasoo afkaar oo kala duwan oo caalamka runtii kala joogta. markaad akhrido adigu waxba iska kaa bedelaya, fikirkaaga waxba iska bedelaya, kor baad u soconaysaa. dawada intaasoo kaliya maahay, markaad wax akhrido wax iska kaa bedelaya dareenkaagi iyo shucuurkaagi waxba iska bedelaya, bale marka qaarba waxa laga yaaba waxaad akhriyayso inaad sii jeclaysato, inaad sii macaansato oo raxaha dareento. waxaas maxaad ku helaysaa? waa wax akhriska. dawada intaasoo kaliya maaha, wax akhriska waxaad ka faa'iidaysaa dhaqankaaga wax iska bedelaya, dhaqankaaga waxba iska bedelaya, suluugaaga waxba iska bedelaya markaad wax akhrido. oo weliba dad wanaagsan waxay qoreen aad akhrido, dad dhaqankooda fiicna markaad akhrido runtii waxay qoreen, bugaag aad u wanaagsan markaad akhrido waxaad isku dayaysaa dhaqankooda inaad yeelato, qaabkoodii aad u dhaqanto waxba iska kaa bedelaya. dawada intaasoo kaliya maaha, markaad wax akhrido waxa iska kaa bedelaya ruuxaaniyaadkaagii waxba iska bedelaya. qof ruuxiyaad noqonaysaa buug fiican markaad akhrido, kitaab markaad akhrido, xadiis markaad akhrido waxbaa ku galaya. ruuxaaniyadka korba u kacayaan, korbaad u soconaysaa waxbaa iska kaa bedelaya. bale intaasoo kaliya maahay, akhlaaqdaadii waxbaa iska bedelaya markaad runtii akhrido. dad fiican akhlaaqdoodu fiicnaad markaad wax ka akhrido, akhlaaqdu waxay tahay iyo akhlaaqda wanaagsan iyo muhiimadda waxay leedahay waxbaa iska kaa bedelaya. dawada intaasoo kaliya maaha, wax akhrisku wuxuu faa'iido u leeyahay ummadda oo dhan buu leeyahay, qof kasta uu leeyahay. markaad wax akhrido luqadaadu korba u kacaysaa, way kobcaysaa, luqadaadu way adkaanaysaa, horumar baad samaynaysaa.
أنت هذا وذا وح كودين وح آخر سقوح محمد ولا يه قف كلفتي يسا أي هرمر وهر سيدية ما كذ وح آخر ذا هرمر بعد كفكر يسا ما كذ أر أرتو أنت ساقف أو رنت وح قري أو هرمر سمي أو ميل قاري أدو ما كذ كتوب توذا آخر ذا أدو من هرمر بعد سمان يسا كرب بعد أصعون يسا وذ كود ديان يسا هراد أصعون يسا بل النفط هذا وح بدل كرت هذا وذا ما كذ آخر ذا أنت ساق كتاب أو لقى قري إس بدلك أنت ساقف أو إس بدلي يسدي يسوب بدلي ما كذ آخر ذا أدين وح بس كتاب بدلايا dawada intaas oo kaliya ma aha markad wax akhrido waxaad ogaanaysaa xadaaradaha umadaha kale taariikhdooda ogaanaysaa waxa ay ku horumareen ogaanaysaa bal markaas waxa ay imanaysaa wadankaaga inaad horumariso inaad isweydiiso sidaan dalkayga u horumarin kara qaabkee baan raaca wadankee baan raaca qaabku wuxuu horumariyay sidee baan sameeyaa goor ma imanaysaa markad akhrido intaas oo buugo kala duwan oo ka sheekaynaya sida si wax loo horumariyo hadaba dawada su'aalaha muhiimaha halkan taala qodobkaasi waa keenay koowaad su'aasha muhiimka waxa ay tahay ومدين السيدبان وأبور كرنا إنه وحقريا دواد وقضب كلا بعد ومدين هذي أين ربنا إنه إنه كو أبورنا إنه هرم رئيس ميسو وإنه شن ميلود وإنه وحك بدلا شن إيريو وإنه وحك بدلا أو وحن كو قبرنا كو وحقو مهمسا هذي أين ربنا إنه أبد كينا لقان أين وقدقنا إنه وحقريا قضب كو هذو حنو قنيا قرق إنه وحنك بدلو sideebad wuxuu ka bedelaysaa guriga waxa wuxuu ka bedelaysaa marka ugu horeysaba waa isku dayda budgetka guriga uu leeyahay miisaaniyadda guriga lacagta ku soo gasha waa inaad isku daydaa daawada inaad caruurtaada buuga uga soo iibiso inaad buuga ka soo iibiso hada caruurtaada oo akhrido waa inaad ku darsataa qodob kale baad daawada muxuu yahay ee guriga runtii ugu barbaarin karto caruurtaada inay wax iska bedelaan waxa weeyaan inaad maktabad uga sameeyso guriga dhexdiisa caruurtaada qofkii yara markastuu arko guriga iyo buugagta yaal iyo maktabada taala uu ku kubciya uu ku koraya aakhirka wuxuu noqonayaa qof jacaylaysa wax akhriska dawada waxaad kala u jacaylaysiin kartaa ubadkaaga wax akhriska waxa weeyaan inaad buugag intaad soo iibiso aad u wanaagsan oo sheekooyin aad u macaan adigu had u akhrido adigu had akhrisato oo ubadkay arkaan adiga wax akhrisanaya hooyada iyo aabaha wax akhrisana waa inay arkaan markaan iyaga waa inaad u akhrida markaas samaxay manaya ubadkii yaraa inay jacaladaan inuu akhriya dawadu waxa kale oo wuxuu ka bedelaysaa gurigaaga oo ubadkaaga aad uga dhigi karto inay wax akhristaan waxa ay qodob aad u muhiim ah inaad caruurtaada marka qaar aad ka hayso oo aad geyso meelaha kutubta lagu iibiyo meelaha kutubta lagu soo bandhigayo library-yada aad geyso oo ay arkaan kutubta iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sida ay u fiican yihiin afarta qodob dawada aad samayso waxa imanaysa gurigaaga inay wax iska bedelaan ard ciyaalkaaga aad runtii dhashay inay wax iska bedelaan baa imanayso ay jacaylaysaan wax akhriska waxa kale oo runtii u baahan in iyada wax laga bedelo oo hadeen horma akhriska inaan kor u qaadno waxa iyadana mudan in wax laga bedelo wax weeyaan waa madrasada madrasada la dhigaayo waa in ubadka lagu abuuro wax inay akhris inuu wax akhristaan inuu akhriska jecelaystaan oo sideebaad ugu abuuri kartaa waxaad ugu abuuri kartaa in madrasada dhexdeeda usbuucii ay jirto hal xiso oo ardaydu ay sameeyaan reading wax akhris ay sameeyaan wax akhris xor ah ardaydu waa inay sameeyaan oo ay soo fadhiisan oo ay wax akhriyaan oo qof kasta hadha buug soo akhriyay la wadiya maxaad ka fahantay maxaad ka faa'iideysatay maxaad ka soo qortay marka wax akhris toogta oo weyga hal mar waana ardaydu sameeyaan waxa kale loo baahan yahay maadaama la rabo madrasada dhexdeeda in lagu horumariyo qofkii yaraa wax akhriskiisii waxa iyadana muhiim ah madrasadu inay leedahay goob wax lagu akhristo library yar waa inay leedahay maktabad yar waa inay leedahay oo ardaydu ay galaan oo ay ku tartamaan buugaga akhrinayaan oo waliba la weydiiyo qofka samuxuu soo akhriyay weygan imisa kitaab uu akhriyay intaasoo kaliya daawada ma aha madrasada haddaad rabto inaad madrasada dhexdeeda aad ku abuurto ubadkaaga ubadkii yar yaraa inay wax akhristaan waxa qodob aad u muhiima noqonaya in la sameeyo rixlada wax akhriska in marka qaar ardaydii loo saaro rixlad meel ka baxsan madrasada iyadoo loogu magacaabayo maanta waa maalintii wax akhriska ard markaa ardaydii baa la baraya siday wax u akhrisanayaan ardaydii baa wax loo keenayaa dad wax qoray oo wax akhriyay si ay runtii u waaniyaan ay ula hadlaan ardaydii baa la oranaya maxaad idinku soo akhrideen si ay ardaydu wax akhriska u jeclaystaan intaasoo kaliya daawada maaha waxaa idina loo baahan yahay in iskuulka dhexdiisii la sameeyo tartanka wax akhriska oo qofka ku guuleysta ee ugu akhriska badnaaday ardaydii ee intaas oo buug akhriyay isagana la siiyo jaaisad la siiyo arinta haddii madrasada dhexdeeda lagu sameeyo maxaa imanaysaa ardaygii yaraa inuu ku soo kobco inuu ku soo barbaaro inuu wax akhriska jeclaado aakhirkana noqdo qof wax akhriya dawada meesha saddexaad ee qodob aadka u muhiimka wax weeyaan ee haddaan rabno wax akhriska inaan kor u qaadno aynu baahan wax ka inuu ka bedelno wax weeyaan waa mujtamaca mujtamaca waa inuu wax iska bedelaa
وسيدي بان لو بدليا مجتمع ماش او هوري صلى رب ان لك بدلا وحويان وان لا سميا public library library عام او امتا كدحايا او قف كسجل كروانو جيرا دا ودا مانتا مشاكل كاين هيستا وحا كميدا اي دل كاين هيستا اي مغالدا هرغيسا هيستا وحوين حبا يراتي ما جيرتو ميل ادوين او عروتو وح كو اخرسان ميل اي ددكو وح كو اخرسان ميل ارديد وح كو اخرسان دا ودا وا مهم ان لا هلو public library سيدو مهم يحي وحو مهم يحو كو مانتا ارديد جامعات كاين دغتا اسكولادنا دغتا ما هيستان library دو قلبايسنا اي لو باهنا ما يالان meel kala ay tagaan ay wax ku soo akhristaan ama haystaan dawada waxa kala inta ku raacaya qofku wuxuu u baahan yahay waqti faraqada meel uu tago oo wax ku akhriyo habeenaati ma jirto intaas oo kale dawada ma waxa ku raacaya research marka aad sameeyayso waxaad u baahantay library aad weyn oo baaritaan aad ugu tagto oo kutub ka hesho ayaad u baahantahay maanta kama heli sidii hargeysa dawada intaas oo kale ma hay waxa ku dheer dadkeen wax u baahan yihiin meel ay ku dhowraan meel ay ku xifdiyaan xusuustoodii taariikhda ay lahaayeen gabeeyadii ay tiriyeen waxyaalahaas oo wax loo baahay meel lagu kaydiyo hadii maanta la helo public library wuxuu noqonayaa meesha wax lagu kaydiyo dawada haddaba maanta waxay nagu soo kordhay oo qarankeena ku soo kordhay ee runtii la sameeyay public library oo magaalada Hargeysa laga aasaasay public library kan ama library kan aamka ah ee Hargeysa laga aasaasay waxa runtii bilaabay hawshiisa oo u halgamay nin dhalinyar oo la yiraahdo Ahmed Taahir oo dalka Ingiriiska ka yimi wax kala ogomo iman inuu library ka sameeyo magaalada Hargeysa Ahmed Taahir runtii waqti aad u dheer buu galiyay juhdi aad u fara badan buu galiyay muddo dheer bay ku qaadatay in magaalada Hargeysa laga aasaaso library aad u weyn oo runtii caalami ah oo mudan ay ka wada faa'iideysan karto ruuhanti waxaan jecelahay qodobadeena soo socda inaan si toos ah u taabano library-gan Hargeysa laga sameeyay iyo sida uu yahay laakiin sa inta aan aagna qodobadaasi waxaan rabaa bal inuu Ahmed Taahir nooga sheekeyo muhiimadan uu leeyahay library-ga Hargeysa library-gan Hargeysa uu ka bilaabay iyo muhiimadda qarankan uga fadhiyo inta ay leegtahay bismillaahir rahmaanir rahiim in maanta halkan aan joogno waxa weeye xaruntii maktabada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee markii hore waxaan halka jeclay inaan uga mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka waxbarashada hadda jooga Cabdullaahi iyo Marwa Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna wasiirka hore waxbarashada ahayd imkana maaliyadda oo runtii kaalin weyn naga qaatay Saad Cali Shire ee maktabada qaranku muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan ee waxa waa astaamaha qaranku leeyahay ee sida calanka sida lacagta in museum-yada iyo National Library-gu waxay waa astaamaha ummad ama qaran leeyahay in waa meel aqoonta iyo cilmiga lagu kororsado waa meel afkaarta iyo aragtida la isku wadaarsado waa meel bulshadu ay ku kulanto in research iyo cilmi baarisna lagu sameeyo waa runtii laga adeeganayay aqoonta in waana runtii meelaha dalka iyo qaranka ugu muhiimsan in cilmiga ubadkeena iyo in taariikhdeena lagu keydinayay in muhiimadda leedahay wax la soo koobi karo maaha imiga jamhuuriyadda Soomaaliland in wax ku yaala intaas oo jaamacadood ee magaalada Hargeysa qura wax lagu qiyaasaa inay ku yaalaan 12 jaamacadood iskuuladuna ay dhowr boqol kor u dhaafayaan in maanta meel ay ku akhristaan iyo meel ay ku kulmaan midna ma jirto in akhriska iyo qoraalkuna waynu garan karaynaayo diinteena halkay ka taagan tahay mukaayadu horeysay in waxay ka hadlaysay iqra in akhriska iyo qoraalka iyo qalinka oo in nabigeena kaleey salaatu wasalaam maxamed aha ilaahay ay duurisu ku soo dajiyay in muhiimadda akhriska iyo qoraalka iyo qalinku leeyahay bay ka hadlaysay taasina wax weeyaan waxayna tusaysaa in ahamiyadda islaamka halku ka taagan yahay akhriska iyo qoraalka sida uu sheegay Ahmed Taahir library-gii maanta waa la dhameystiray qaybtii koowaad dabiqii koowaad waa la dhameystiray way shaqeynaysaa kaliya waxa uu harsan albaabadii muraayadii waana qaybta la rabaa hadda in lagu bilaabo laakiinse waxaan ogahay carqalado aad u fara badan oo ka hor yimi Ahmed Taahir waana xaqiiqo qof kasta oo wax qabad raba qof kasta oo raba inuu madan wax u qabto inuu ka hor imanayaan carqalado aad u fara badan bal Ahmed Taahir inuu taabto carqaladaha ugu waaweyn ee ka hor yimi runtii caqabadaha waynu garan karaynaa marka hawl khayriya la bilaabayo ama lagu guda jiro in caqabado badan oo ayaa ka hor imanaya in
dad badan oo ku taageero oo wanaagsan oo habeenii dhareer kula shaqeynayaana way jiraan in wax way waruudii jacleyn halka lagu mahadnaqo guddi aad wanaagsan oo in habeenii dhareer ila shaqeeyso taageero xooga in bixisa wax laga inta badan anigu baa meelaha ka hadlo shaashada laga arkay laakiin team halka jooga oo rag badan oo qoyaana isku jiray team dibadda joogaba way nala shaqeeyaan in dad badan oo jaaliyada dibadaha oo iyaguna runtii kaalin way ka geystay baa jira laakiin haddana in culays badan baa dee kugu dhacayo Soomaali waxaa la yiri waxaa in barta nin bariyay iyo nin u taliyay marka waxa weeyaan in midda kale waxyaalaha imika u weyneen in daan halka ka sheegayay caqabadaha waxaa ka mid ah in maanta bulshadeenna dhaqan runtii aan isleeyahay khatar buu dalkeenna ku noqon karaya oo qof waliba danayste ama maxaaniga igu jira waxaan wax ugu jirin aanu time gelinayn oo waqti gelinayn oo soodan karto imika arrimihii bulshada runtii way ku dayacmaysaa haddii dee ay taasi sii socoto in dhaqan ahaan iyo islaamnimo ahaanna inaga wax asalaynu leenay maaha in waxa weeyaan in waxaa la wada leeyahay waqti badan la geliyo ummaddana haddii la waayo cid hadday jeer unba mbaxda wixii ummadda ka dhexeeya taasi waxay keenaysaa inay bulshadu waayo ilaahay baan dadka tamartooda iyo kartidooda isku sii ka dhigin bulsho badan oo dayacan ayaa jiraysa haddii aan cid hadii jeer u helan ama arrimaha caamka u gacan baxda aanay jirin marka taageero badanna waad helaysaa dagaal badan iyo dee runtii wax badanna way kaa hor imanayaano culays badanna waa lagu saarayaa laakiin alxamdulilah markaad ogtahay waxaad u socoto iyo hamiga iyo halkaad hiigsanayso dee waxay noqonaysaa qof dhabarka ka xagxaganayo deedna ujeedadaad leedahay baa ka weyn marka taasina inaynu runtii dhaqankeenna ka ilaalino waxaynu wada leenahay haddaynu hagaajisano waxaynu kala leenahayna wuu inoo hagaagayaa taas iyaduna muhiima harqalada u weyna runtii wataa qof waliba uu leeyay maxaa aniga iga soo gelaya ama maxaa igu jira haddaba dawa sidaa wax madaahir sheegay laibrarigan maanta waa la bilaabay waanu socdaa hawshiisu bal waxaan jecelay axmed daahir mar kale inuu noo sheego maraxishuu laibrarigan uu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay marxalado runtii kala duwan bay soo martay imika arrinkan carriga ingiriiska ayaanu ka soo bilownay markii u horreysay waxaanu dabeedna guda galnay sidii aanu qorshe u samayn lahayn iyo nashqadii iyo inaynu national library act aynu soo samayno si waxaan u noqdo aan wax qaranku leeyahay muddo dheer jiri karayana iyadoo waqtibay nagu qaatay jaamacadaha waaweyn iyo laibrariyada waaweyn ee carriga ingiriiska yurub iyo maraykanka ka jira ayaanu cilaaqaad la samaynay waxaanu soo diyaarinay qorshaha iyo national library act-kii dad khubraa ayaa nagala shaqeeyey kadibna waxay noqotay inaanu dalka gudihiisii xukuumadda la soo xidhiidhno wasiirka waxbarashada iyo maayarka caasimadda iyo wasiirka balaaninka iyo rag badan oo kaleoo aqoon-yahanna dabeedna aanu halkaa ka amba qaadnay iyadana sidaynu hawshaa guda geli lahayn waxaanu iyagana markaa ka codsanay wasaaradda waxbarashada iyo maayarkaba waqtiga in ay iyagu gacanta ku qabtaan oo ay annaguna aanu la shaqayno kadibna waxay runtii way ka cudurdaartay waqtiga waxay idhahdeen howlo badan oo qaranka aanu hayno iyo mashquul badan darteed waxaanu jecelnay inaad idinku inaad hawshaa u bambaxdaan waddaanna waxaanaanu ka codsanay markaa inay iyaguna ay nala shaqeeyaan saddex arrimood baan ka codsanay inay guddida noqdaan inay iyaguna dhulka nala raadiyaan iyo in ay hawsha nagala hawlgalaan saddexdiiba alxamdulilah way ogolaadeen waxaanu markaa u hawlgalnay halkii ugu habboonayd ee dhulka sidii loo heli lahaa in caasimada meel xaafadaheeda iyo jaamacadaheeda kala duwan iyo iskuulladuba meel bartan oo iman karayaan waad garan karaysaan caasimada hargeysa population aad u badan ayaa ku nool dhul sida maanta looga helay magaalada bartankeedu mudday nagu qaadatay juhdi badan iyo culays badan baanu gelinay alxamdulilah wasiirkii qorsheynta iyo waxbarashada iyo maayarkii caasimada iyo wasiirka howlaha guud oo cabdirasaaq khaliifo marka jooga isna ayaa waxay nagala hawlgaleen sidii dhulkii loo raadin lahaa cabdikariin maxamediid oo isna guddida ka mid ah dabeedna alxamdulilah waxaanu ka helnay magaalada bartankeeda ayaanu markaa goobtan maanta aynu joognay ee taardheera dhismo ka socdo wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu lahayd
ayaan dhulka helnay wasiirka boosta iyo isgaarsiinta oo markaa abgaal joogay baan isaguna runtii la xidhiirnay si wanaagsan buu noo soo dhameeyey waxaanu codsi markaa wadajira guddideedii madaxweynaha kaga codsanay inuu dhulka national library ugu talagalo dabeedna uu naga aqbalay dhagaxiina uu nala dhigay iyo barjadkii horreeyana uu ku daray alxamdulilah maantana wuxuu inoo marayaa in dabaqii hoose uu gabagabo ku dhow yahay oo meel wanaagsan marayo waxaanu jecelnay insha allah inaan intaa hadhayna si wada jira uga wada qayb qaadano sida haddaba uu sheegay axmed daahir carqalada aada u waaweyn waa ka hor yimaadeen laakiinse waa dabiicadda qof kasta oo raba inuu wax qabto in laga hor imaadaa weysha iska caadiya waa uu sabray axmed daahir hawshaasi maanta hawshiisi waa gabagabeeyey meeshii ugu fiicnaad baanay u maraysaa run ahaantii waxaan aada u jecelahay bal axmed daahir inuu runtii inooga waramo maanta baahida ugu weyn ee libraryga uu qabo iyo waxa ay tahay libraryga wuxuu runtii ka waa libraryga magaalada ama jamhuuriyadda soomaaliland ugu ballaadhan ama ugu weyn buu noqonayaa wuxuu noqonayaa xarun cilmi baaris lagu sameeyo waxaynu dhigaynaa qeybaha ka koobnaanayo ka mid a qeybtii digitalka inuu yeesho qeybtii bugaagta caadiga ahayd ee nooc walba lahayd in qeyb caruurta maadaama aynaan weli libraryo badan aynaan lahayn ama aan jirin goobo kale caruurtu wax ku akhristaan inaynu qeyb gaaro oo caruurtu leedahay in iyagana u samayno qeyb qofka doonaya meel deganaansho iyo meelaan laydhaa quiet area ee wax ku akhrisanaya iyadana inay jirto meel maagasiinada iyo jaraa'idka iyo la dhigo inay jirto qeybtii kombyuutarada iyadana inaynu samayno markaa iminka dabaqii koowaad ayaa isagu gabagabo ku dhow oo daaqadii iyo albaabadii baa inoo hadhay dabaqa labaadna insha allah waynu bilaabi doonaa waxaase u baahan yahay qalabayntii iminka bugaagtii qeybo badan baana soo gaadhoonu haynaa oo halkan iminka yaalla laakiin shalfisyadii kombyuutaradii qalabkii oo dhan kuraastii miisaskii ayaa hadhay taana waxaanu jecelnahay inaynu si wada jira uga wada qeyb qaadanno oo aan midda kalena halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba adi jarjecla inaan ku celiyo waryaan loo arkin wax axmed daahir leeyahay iyo wax cid gaari leedahay iyo wax dowladda maanta joogta ama xusbi gaari leeyahay waxaan waxa weeyaan wax qaranku leeyahay iminka national library actkii baan anagu baarlamanka u gudbinay iyo wasaaradda waxbarashada qeybta u weynna wasaaradda runtii ka qeyb qaadatay waxaanu jecelnay in dadku saa u arkaanoo waa wax dhaxala annaguna hawl iyo tacab mooyaane wax gaaro oonu ka damacsanay ma jirto intaasaa dadku u fahmaanoo qof waliba uu ka qeyb qaato oo dhaqankan had iyo jeer ah inaynu cidda waxaa wada innaga ayaa abuuraynaa inuu qofku wixii ummaddu lahayd wadaye uu gaar u yeesho marka lagala qeyb qaadan waayo marka la taageeri waayo marka si kale loo eego inna kale lagu eego marka taana inaynu an waxaan jeclay dee aynu halkaa saa u aragno waxaynu wada leenahay waa xarun ummadda ka dhexaysa iminka wuxuu yeelanayaa dhul weyn buu leeyahay gaadhan buu yeelanayaa waxaanu isleynaa lecture hallkii ku daray insha allah haddii la yidhaha waxay noqonaysaa meesha magaalada haddii aynu dee sidaynu doonayna uga qeyb qaadano ugu bilicsan uguna qurux badan ee dhallinyaradeennu ay taariibka iyo balwadaha iyo arrimaha kaleba ka garaystaan iminka waad ogtiinoo maanta ma jirto meel wax ku akhristaan waxaynu ognahay masaajidada ayay wax ku akhristaan iyo maqaaxyaha marka taasina inaynu si wada jira uga qeyb qaadano oo qeybtaa u ballaadhanay hadhay qalabayntiisii iyo faystuuga aynu gelayno hawsha haddii la yidhaha inaynu si wada jira oo ballaadhan uga qeyb qaadano kolley shaashadda ayaad ka arki doontaan qeybiisa kala duwanna iyo dhulku intuu leeg yahay haddii la yidhaha waxaana jeclay in akownadu ay ku qoran yihiin shaashadda oo wixii tabarucaada iyadana aad kusoo gudbin doontaan wax alla wixii tala iyo tusaalana inaad iyadana halkaan nogu soo gudbisaan oo aynu wada shaqayno si aynu tusaale ugu noqonno howlaha kale aynu insha allah geli doonno iyo cid kastaoo isku dayaysa inay waayo qofku haddii aan la taageerin oo lala qaban hawshu wado waxba hawl dambe geli kari maayo taana inaynu dhexda u xidhanno insha allah intaa hadhay dawada halka waxay nooga soo baxeen libraryga caamka ah ee publica ah hirgeliso loo sameeyey la dhammaystiray dabaqiisii koowaad waxaa kaloo inoo soo baxay qalabayntii inuu u baahan yahay dawa waa qodob aada u muhiim ah qof kastoo innaga inaga mid inuu ka qeyb qaato waa qodob aada u muhiim ah daawada adigu ku anfacayaa ubadkaagu anfacayaa taariikhdu runtii uu gelaya qof kastoo ka faa'iidaystana
ما دام ما أنت لدرجة مسيرة قيمتي سكوات أو أنت على رب اللقب بلاهو أو الرب كراسي ذي لدرجة لها هي ميسسكي وح بدنا نقول ما تهجنا هل كي كرسي حلق ولا باتن دولار قف كسر وح بكو صوتر سنكرة بل وح لقيا بحلن أو جنا عصدة أو كلية إنه أنت قرابين تسوق له قاضن كرا لقيا بع ده وده وح لو بهي إنه كفكرنا أو سعى ما ينو فكرنا أو سويدينا وأمضى محن وقمن كرنا لبرير وح ويان وبلير قف كسر وبهي ardaydeena u baahan jaamacadkiiba u baahan bilaa library iskuuladiiba u baahan marka waxaan daawada kugu boohinaya qof kasto oo jecel wax akhriska iyo wax qorida iyo aqoonta jecel inuu ka qayb qaato sidii loo dhameystiri lahaa library-ga qaranka waxa mahadgaar iska yeelanaya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadda talada haysa sababtu waxa ay tahay qayb la hadlay ka qayb qaatan bal dhulka ay siiyeen waa dhulka ugu qaalisan hargeysa ayaa bal laga siiyay maxay library-ga qayb laga siiyay waa dhul aad u weyn run ahaantii inta waxa ku raacaya waxaanu soo sheegnay hadii aynu rabno ummadeena inaan ku abuurno inay wax akhristaan shan qodob inay muhiim yihiin in guriga ardayga laga soo dhiso in guriga ubadka lagu soo barbaariyo waxa raskeena jiraadaan waxaanu daawada soo sheegnay in madrasada gudaheeda iyo iskuulka dugsiga dhexdiisa ubadka lagu barbaariyo wax akhristaan jiraadaan waxaanu daawada soo sheegnay mujtamacuna ka qayb qaataan in wax la akhriyo oo ay dhisaan public libraries meel wax lagu akhristo qodobka ka farada daawada wax weeyaan meelaha wax daabaca ee buugaagta daabaca inay runtii iyaguna ka qayb qaataan wax in wax la akhriyo oo buugaagta daabacayaan lacag jaban ay ku daabacaan buugaagta ay daabacaan ummada u soo bandhiga oo runtii la qabto meelo badan lagu soo bandhigo la qabto nawaadiyo meelo ummadu ay ka soo qayb galaan oo runtii lagu tartamo oo buugaagta lagu soo bandhigo waxa ayadana qodobka ka shaqo qolada shanada u baahan inay iyaguna ka qayb qaataan noqonayaan qolada runtii media oo iyadana looga baahan yahay inay dadka wax qoray ee ummada wax u qoray inay runtii wax badan wax ka weydiyaan ay wareystaan buugaagooda soo bandhigaan hadii la helo shan ta qodob ama shan ta qolaba ta ka qayb qaataan wax akhriska maxaa imanaya ummaduna wax akhriska jecelato dabada waxaan ku soo xatimeynaa library-ga maanta la sameeyay hargeysa laga hirgeliyay waa runtii qodob aad u muhiim ah waana wax qabad la taaban karo axmed taahirna aad buu runtii ugu halgamay waqti dheerna waa uu ka galay waxay taagantay waqtigii aynu wax la qaban lahayn qof kasana wax la qaban lahaa qof kasana wax awoodo ku darsan lahaa waxaan runtii ku wargaynaa booynaya qof kasana ka qayb qaato tujaartuna si gaar ah ku qayb qaadato dawladuna intii in ka badan ay ka qayb qaadato intaas in ku soo koobayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waatay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaan badawadayaasheeda qiimaha iyo xushmadda iyo karaamadaba badan ee la socda barnaamijyada kala duwan ee nuga tabinno telefishka qaranka Soomaaliland gaar ahaan daawadayaasheeda sida tooska ugu xidhan barnaamijka macallinka TV-ga oo ah barnaamijyada taxanaha sida joogtada aan idinku soo gudbino telefishka qaranka Soomaaliland toddobaadkiiba laba jeer daawadayaal waxaan leeyahay aka maanaan inoo mar walba si joogto ah noola soco si aad uga faa'iidaysato ama aad uga dhaxasho culuun iya aqoon hore aan imshaadada ugu jirin waxa jecelahay inta kale aqoonyahanka barnaamijka la socota iyagana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa fikrada iyo araarta kala duwan ee barnaamijka ku horumarinayaan iyo dhamaanba wixii talaya tusaalaha waa barnaamijkii macallinka TV-ga ee 10:24 ee toddobaadkan aan jecelahay taasi inay isna ku soo gabagabeyno barnaamijka la xisaabtamada kala mid ah koonta ku kulmaynaa dhamaantii waa dhinaca sawirqaadada habeentii iskud baridka injineer maxamed abdullahi maadey iyo abdiraxmaan yare iyo sidoo kale professorka barnaamijka iyo baahda telefishinka qaranka Soomaaliland dhamaantay ku dhaafayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh